aysan guriga ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee soomaaliya ay ka mirobeen gumaystii talyaaniga isla markaana ay midoobeen gobolladii waaqooyi ee soomaaliya 1906-kii maanta oo kale 1 Luulyo munaasabada lagu weynaynaya ayaa caawa halkan oo aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Iiraan ee beledweyne lagu qabtay. munaasabada waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Iiraan, kamina ka mid ah xildhibaane iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo bulshada rayidka, ugu horreyn saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 72-aad, booliiska iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay taariikhda maanta oo kale. caawa waxaa habeenkii ummadda soomaaliyeed ay midowday gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ay midoobeen ee la saaray calanka shanta geesleed jamhuuriyadda soomaaliya caanka ay ku tahay. calankan waxaa keenay oo dhaliyey 13 nin oo dhallinyaro ah oo soomaaliyeed oo intay isu tageen nidaamkii gumaysiga ka dhiidhiyay. 1 Luulyo caawa oo kale saacaddan oo kale ama 6 saac waxaa xornimada qaatay gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol. waa habeenkii ugu horreysay ee la yegleelo dowlad soomaaliyeed. marka waxay ummadda soomaaliyeed waxay ugu fadhidaa qiimo aad iyo aad u sarreeya. runtii caawa farxaddayda ma soo koobi karo, maadaama ay tahay 1 Luulyo oo ah maalin ummadda soomaaliyeed guud ahaan qiimo u leh. wasiirka xogeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqare oo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle ugu hambalyeeyey munaasabadda maalinta 1 Luulyo. waa maalintii xorriyadda Soomaaliya, isku darsankii labada gobol, waa 6 guuradii calanka soomaaliyeed laga joogo. waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. caawa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Doktor Maxamed Cabdi Waare waxaa idinka sidaasadaan. wuxuu aada u danaynayay inuu ka soo qayb galo xanuun awgiis ayuu ku baaqday. wuxuuna idin leeyahay hambalyo. maanta waa maalin weyn, waxay u baahan tahay ummadda soomaaliyeed inay gacnaha isqabsato. waxay u baahan tahay sidii xornimada lagu keenay inay dib u eegto iyo wixii loo soo maray. waxaan leeyahay anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo iyo waqtiga oo gabagaba ah, dalka soomaaliya ama Hirshabeelle aan dhaho guud ahaan waxay u baahan tahay ayaan leeyahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay ayaan leeyahay isdhexgal, waxay u baahan tahay is-caafin, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado iyo tiiraanyo bixin. waxaan leeyahay ummadda Hirshabeelle iyo gaar ahaan reer Hiiraan waxay u baahan yihiin inay is-caafiyaan, gacmaha isqabsadaan, dib u heshiisiin dhaba la sameeyo. waxaan ugu baaqayaa duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba inay u istaagaan xilligii waxaa la joogaa ummadda soomaaliyeed ay wax wada qabsan lahayd, iswada cafin lahayd, nidaam samaysan lahayd. guddoomiyaha maamulka gobolka Iiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Dayti Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ugu hambalyeeyey guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle munaasabadda 1 Luulyo. isagoo dhinaca kale guddoomiyaha bulshada reer Hirshabeelle ee gobolkan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada isdhexgalka bulshada. caawa waa 1 Luulyo ama 1 Juulaay hadba sida loo yaqaano. waxaa la yidhaahdaa waa maalintii Soomaaliya ay midowday, South Soomaaliyana xorriyadda ay qaadatay. runtii waa maalin farxad leh marka dhinaca laga eego. dhinaca kale marka laga eegana marxaladda aan ku sugannahay iyo siyaabaha wax yihiin markaad eegto, yacnii wax badan muraalkaaga waa iska beddelayaan. soomaaliyey oo reer beledweynow oo reer Hiiraanow oo reer Hirshabeellow bal waddadii masku lagu soo cunay oo qofba qof inuu xiniya ahaydoo maxaa iiga dana ahaydoo qof waliba hadduu dukaan leeyahay qashinka hortiisa dhigayayoo inkaartu ka dhacday inaan wax yar ka weecanno oo wadaniyadda xitaa aan u jeesanno aniga intaasaan ma caawaydu kula dardaarmayaa. waxaad moodaa gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne colaadaha ka soo isbaxaya colaado. waxaan rabaa colaadahaas in dadka ay quseyso inta Ilaahay ka baqaan, waxgaraday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, inay u istaagaan in colaadaa la damiyo, khaasatan culimada Soomaaliyeed ee joogta magaalada Beledweyne. door muhiim ay ku leeyihiin inay doorkooda ka qaataan. waxaan rabaa haddii laga beelo dirirto beelo badan oo Soomaaliya jooga gobolka ama degmada Beledweyne ku nool oo doorkoodii mee
عبد الشكور محمد حسن ساب تيفي فريق وينه.